maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa afar sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed ku riday xubin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda puntland oo lagu soo eedeeyey lusasho hanti dadweyne faahfaahinta warkan waxaa magaalada boosaaso nooga soo diray wariyahayaga maxamed xirsi jabra sariica oo afarta ku gooyey baa kulligood ku yaalla haddii maxkamaddu u baahan tahay wax dheeriyana maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa u fariisatay gal dacwadeed la xiriira ee loo soo jeediyey cawaale maxamuud sheekh ciid oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda puntland kaas oo ku eedeysan inuu geystay xatooyo hanti dadweyne islamarkaana uu samaystay waraaqo been abuur ah oo dadweynaha qaybtood uu kaga qaatay dhaqaale sida maxkamadda horteeda ay ka soo jeedisay xeerarinta gobolka bari oo eedda loo haysto eedeysanaha soo jeedisay goobta xukunka uu ka dhacay oo ahaa howlka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari waxaa goob joog ahaa dadweyne kala duwan kuwaasoo iyagu goobta u joogay sida ay ula socon lahaayeen kiiska la xiriira eedda loo haystay cawaale maxamuud sheekh ciid eedda xeer ilaalinta iyo istifaaca qarannada kadib waxaa si rasmiya xukunka ugu dhawaaqay abuukar cabdinuur jaamac oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari maxkamadda waxaa la keenay kiis lagu eedeynaya sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda cawaale maxamuud khaliif ciid cawaale maxamuud sheekh ciid ina baarliin 36 jira lagu soo eedeeyey qodobada 241, 366, 367 qodobadaasu ka hadlaya foojer iyo lunsasho xatooyo xoolo dadweyne iyo mas-uuliyad gabid sarkaal dowladeed la saaray oo uu gabay si khaldan uga faa'iideystay mas-uuliyadda la saaray eedaas waxay maxaafiiska haraada ku soo eedeeyey in uu ku lunsaday foojaro lacag la dhan 2,751 US dollar sida ku xusan foojarada maxkamadda la keenay markii aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka uu ka bixiyey maxkamadda horteeda markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo foojarada maxkamadda la keenay markii aragtay qiraalkiisa oo uu maxkamadda horteeda ka qirtay in foojaradan isagoo uu keenay jarayna wax ka jarayna marka la fiiriyey oo si nuxura loo eegay foojarada inta ka maqan foojarada iyo saxiixa caddaynta inay iswaafaqsan yihiin caddaynta lacagta ku qoran oo ah 2,751 iyo foojarada jaran markay qiimeysa saxiixyada ku yaal iyo farta ku taal foojarada inay isku mid tahay maxkamaddu waxay ku caddaaday oo ku heshay qodobada 366, 367 kuwaasoo ah mas-uuliyaddii iyo in uu dokumentiga dowladda si khaldan looga faa'iisto foojar la soo dhexgelo la foojar gareeyo sidaana loo xareeyo lacag aan waafaqsanayn sharciga maxkamadda iyadoo tixgelinaysa codsiga iyo qodobada lagu soo eedeeyey say u kala culus yihiin maxkamadda waxay uga soo qaaday 4 sano xariga $500 oo ganaaxa iyo inuu celiyo lacagtii uu ka qaaday dadweynaha foojarada ku xusan oo ah 2,751 dowladda loo xereynaya waxaa ka furan qaaday sharaf aan dhammaan go'aanada maxkamadda ay ku dhawaaqday dhinaca kale markii uu soo ilaaday xukunkan waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland xasan shire cabdi oo isagu soo dhaweeyey sida maxkamaddu ay xukunka ugu riday eedeysane cawaale maxamuud sheekh ciid sidaad ogtihiin maanta waxaa maxkamad la saaray nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo buug aan sharci ahayn ku jaray lacago faalsa ku jaray oo
la baaray ka bacdi maxkamad la geeyay maxkamaddi ay xukuntay macnaheedu waxa weeye qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda kamid ah oo dambi gala corruption ah lacag la dhunsaday ah hanti dawladeed oo la qaatay ah inuu qof waliba uu la kulmayo ciqaabta uu leeyahay macnaheedu weeye waa signal aan maanta bixinay oo u bixinay cid kasta oo ku hamiyeysay ama ku hamiyeysa inay hanti ummaddu leedahay ay dhunsato waxaan ugu baaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Puntland keliya maaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka digtoonaadaan in sharaftooda iyo magacooda iyo dadnimadoodu ay dhunto qofku haddii la xiro oo lagu xiro inuu hanti ummadeed dhunsaday hadhowna waxay u galaysaa faylka mana noqon doona qof dambe oo ummaddu aaminto oo wax loo dhiibto si aysan taas u dhicin hadda waa yar tahay nin baa la xukumay intiina kale waxaan ka codsanaynaa inaad iska ilaalisaan oo aad ka digtoonaataan shaqaalaha wasaaradda waxaan aad ugu mahadcelinayaa maxkamadda darajada koowaad xeraaliyaha iyo dhammaan dambibaarayaashii ka shaqeeya hawsha tan oo waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxii turbataariyada gobolka Bari oo hawl fiican ka soo qabtay soona qabtay isagu ninkan buugga ka soo saaray meeshii uu ku qariyey oo ka soo saaray ninkaasna aad baan ugu mahadcelinayaa turbataariyada waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka shaqeysay in ciddii qalad gashaa la soo qabto oo maxkamad la keeno maxamed xirsi jabra raadiyaha telefishinka dowladda Puntland boosaaso